أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند كسو دوال واركي وقدم بيه أعلن سيدة ميديا فضلاً هادا نوغو عصبتها سبسكرايب سار قمبيل كفرو دا واركي وقدم بيه يحوك حساسية مشرح نمادة رئيس الوزارة محمد حسين روبلي أو مربا مركة كسيد دنبيسة برنانكو إيمانيسة إياد برجمين حوقاً وكوها يو فرماجو وحاسي حوغي سانا يتوهن كاكو آدن إن رئيس الوزاري محمد حسين روبلي أودون أيو إنو إسكو شرحو حلك مدح وينها صوماليا إيه دورة شادة لقرشين أيو إن أي دعادة طبان كأكتوبر إيه سانت كاني رئيس الوزاري محمد حسين روبلي أيار دور مرشيغي إنو سان أهين مشرحة سيشي تلابو ينو قاضي دوانا هان أياسر وقاضي وررمالمهي أقدم بيي لغا سوحيغان أيو حمنا كدو دو حفيز كروبلي waxa ugu dambeeyay habraaci doorashada oo ay isku raaceen isaga iyo madaxda maamul goboleedida dalka oo awooda maamulka doorashadaasi loo siiyay madaxda maamul goboleedida dalka ama loo afduubay halka uu Roobleena gacanta ku dhigay maamulka doorashada xilibanada waqooyi iyo kuwa banaadiriga ahi Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sidoo kale bilihii ugu dambeeyay aad u dhisay xiriirka arrimaha dibadda si uu magaciisa sare u qaado una eego suuragalnimada ah inuu taageero xoogan heli karo wuxuuna booqday Saudiiga UK Masar iyo Kenya waxaana la filayaa inuu mar kale ku laabto Saudiiga iyo suuragalnimada ah inuu tago dalka Imaaraadka Carabta xogta ay heshay calaamada media ayaa sheegaysa in hamiga Roble ee sara u sii kacaya ay ugu wacan tahay cadaadis kaga imaanaya beesha habar gidir gaar ahaan Sacad iyo Xubna ka tirsan beesha caalamka marka la eego sida looga niyad jabay hoggaaminta farmaajo iyo musharaxiinta mucaaradka ahi oo la filayo inay isku jabaan kala qaybsadaan codadka inta diidan farmaajo ayaa beesha Roble waxaa lagu waramayaa inay rumaysan tahay inuu yahay fursada kale ee ay xilkaani ku heli karaan ayada oo musharaxiinta kale ay beesha aysan haysan wax fursad ah oo muuqda sidoo kale wakiilo ka tirsan beesha caalamka ayaa lagu waramaya in sababta ay Roble ugu cadaadinayaan inuu xilka raadiyo ay tahay inay ku jabiyaan madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ay rumaysan yihiin in hadii dib loo doorto ay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay galeyso dagaal sokeeyo oo culus wakiilada caalamka waa ogyihiin in Roble uusan rajo lahayn hase yeeshee waxay is-sharaxaadiisa u arkaan inay dhaawac weyn ku tahay Farmaajo waxaa sidaasi calaamada media u sheegay xilibaan codsaday inaan magaciisa la faafin Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa dhankiisana la rumaysan yahay in cadaadisyada ay ku dhaliyeen in hadii uu si wanaagsan u hago doorashada xilibanada Soomaaliya soo naciliyo xiriirka dalka saaxiibada la ahaa Soomaaliya ee uu gooyay Farmaajo inay gacan weyn siin karto fursadna u tahay hadii uu mar ku dhawaaqo inuu musharax yahay si toos ah loo dooran karo si kastaba musharaxnimo kasta oo uu Roble ku dhawaaqo hadiiba uu sidaasi go'aansaday waxay imaan doontaa oo keliya marka la soo gabagabeeyo doorashada xilibanada baarlamaanka Soomaaliya amaba ay soo dhawaato si kastaba ha ahaatee Roble rajo weyn ayuu qabaa beesha caalamka iyo beeshiisa iyo dad kale oo siyaasiin ah ayaa kula taliya inuu isa soo sharaxay isla markaasina ay tahay fursadii ugu dambeysay maadaama siyaasadda aysan galin saaxiibtinimo Roble maadaama uu Farmaajo keenay muddana soo wada shaqeeyeen waxaa macquul ahay markaan inuu yiraahdo siyaasadda saaxiib ma gasho oo iminka aniga ayaaba dalka hoggaaminayo oo musharax ayaan ahay waxaa xaqiiqa ah mar hadii uu ku dhawaaqo musharaxnimadiisa in gibi ahaanba doonta ay la gadoomayso madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo beesha caalamkana waxay cabsi weyn ka qabtaa hadii uu Farmaajo mar kale ku soo laabto dalka in dagaal xooggan ama dagaal sokeeye uu dalka ka dhacayo maadaama uusan awoodin in uu ummada Soomaaliyeed isku wado dhinaca kale khilaafka kuraasta gobollada waqooyi oo sii xoogaystay waxaa mar kale sii xoogaysanaya khilaafka ka taagan kuraasta gobollada waqooyi ee Soomaaliland kadib markii ay siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolladaasi ay ku kala jabeen habraaci doorashada ee kasoo baxay golaha wadatashiga qaran xildhibaan Axmed Maxamed Jaamac Cirro oo ka mid ahay mudanayaasha baarlamaanka ee ka soo jeeda Soomaaliland oo la hadlay BBC ayaa eedeyn culus u jeediyay garabka Cabdi Xaashi kuwaasi oo ku tilmaamay rag dano gaar ahi u dagaalamaya oo aan wadin mid ummadda dan u ahay Cirro oo asagu daabacsan garabka kale ee Mahdi Guuleyda ayaa soo dhaweeyay habraaca ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran wuxuuna sheegay inay qayb ka yihiin tanaasulaadka doorashada si loogu gaaro doorasho xalaal ahi waxaa qalad ah in aanu aragno inay tahay qalad Cabdi Xaashi maareeyo Xuseen Carab iyo Dr. Cilmi iyo inta la socoto in wax la weydiiyo afar qof oo gooni isku taagaya oo raba in ay dana gaar ahi abaabushaan oo la maqlo ayaa xaaraan ahi ayuu yiri intii kale afartaas miyaa ka awood weyn ayuu yiri yaa dhisaya Cabdi Xaashi iyo maareeyo dad doonaya dana gaar ahne
nama matalan annaga boobkii hore oo kale ma rabna ayuu yiri khilaafka kuraasta gobolada Waqooyi ee Soomaaliland ayaa dhowr jeer soo noqday kaasi oo aan ilaa hadda heshiis rasmi ah laga gaarin ayada oo maalmihii u dambeeyay uu sii xoogaysanayay kadib markii ay labada dhinac ku sii kala jabeen habraacyadii ay soo saareen golaha wada tashiga qaran dhinaca kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa kulan la qaatay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaal guddiga xalinta khilaafaadka iyo xubnaha Jubbaland ku matalaya guddiga la taliyayaasha farsamo ee golaha wada tashiga qaran xubnaha guddiyada ayaa waxa ay warbixin la xiriirta arrimaha doorashooyinka siiyeen madaxweynaha Jubbaland iyaga oo sheegay in meel wanaagsan ay wax u marayaan madaxweynaha ayaa xubnaha guddigaasi ku booriyay inay dardar geliyaan doorashooyinka muhiimka u ah bulshada Soomaaliyeed ee ay gacanta ku hayaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo wali ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxaa la filayaa in uu halkaasii ka sii wado kulamada looga hadlayo arrimaha doorashooyinka qaranka fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah xiisadda farmaajo iyo Rooble oo ka sii dartay wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya madaxweynaha waqti uu ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa sii kala fogaanaya laba toddobaad kadib markii uu si rasmi ah u soo shaacbaxay khilaaf u dhexeeya labaduba khilaafkani ayaa bilowday kadib markii farmaajo uu soo saaray wareegto u muuqata in lagu beegsanayo rooble oo lagu sheegay in laga reebay xukuumadda iyo hay-adaha dowladda inay galaan is-afgarad ama wadahadallo saameynaya mustaqbalka dalka madaxtinimada qaranka seeraha dhuleed iyo badeed ee dalka iyo ganacsi lala galo dowlado kale inta doorashooyinka dalka lagu guda jiro ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa farmaajo ugu jawaabay una sheegay in awoodaha fulinta dalka ay leedahay xukuumadda federaalka soomaaliya ayna la wareegtay xilli aad u adka oo Soomaaliya ay wajahaysay xiisada gudaha iyo dibadda ahi kuwaasi oo keenay in lagu sigto in dalku uu ku noqdo burbur iyo colaad sokeeye rooble ayaa kadib markii uu tagay dalkaasi Kenya muujiyey in khilaafka laga heshiiyey isaga oo kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ku yiri doqontu halkii lagu dagaalay unbay og tahay si kastaba waxaa hadda muuqata in khilaafkaasi aan weli xal laga gaarin islamarkaasina ay suuragal tahay inuu ka sii daray kadib markii tallaabooyin uu qaaday rooble ay muujiyeen heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka kala dhexeeya farmaajo ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa fiidnimadii khamiistii ka baaqday oo aan ka qayb gelin casho sharaf uu madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday maxamed cabdullaahi farmaajo u sameeyey mas-uuliyiinta turkiga ee ku sugan muqdisho xilli loo dabaaldegayey sanad guuradii tobanaad ee ka soo wareegatay iskaashiga soomaaliya iyo turkiga rooble oo safar ku aaday dalkaasi masar ka soo noqday subaxnimadii khamiistii ayaa sida aan xogta ku helnay iska diiday inuu ka qayb galo xafladda sababo loo malaynayo inay xiriir la leedahay khilaafka soo kala dhexgalay farmaajo iyo rooble sidoo kale ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa ogolaaday habraaca doorashada oo gadaal ay ka riixayaan madaxda maamul goboleedyada dalka oo laga soo saaray shirkii muqdisho habraaca oo la xiriira doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayay madaxda maamul goboleedyada ay isku siiyeen awoodda maamulka doorashada kalena wareegaan guddiga doorashada heer federaal ra'iisul wasaare rooble ayaa lagu soo warramayaa inuu dagaalka uu farmaajo kula jiro dartiis uu u ogolaaday habraaca si loo beegsado awoodaha fulineed ee guddiga doorashada heer federaal rooble ayaa mar hore awoodda ka qaaday guddiga doorashada markii uu sameeyey guddi kale oo xafiiskiisa ka dhisan oo qaabilsan raadinta dhaqaalaha doorashada taasi oo ahayd shaqadii guddiga doorashada heer federaal madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa ku doodaya in guddiga heer federaal badankiisa ay yihiin kuwo ku xidhan madaxweyne farmaajo sidaa daraaddeedna ay tahay sababta ay u doonayaan in maamul goboleedyada la siiyo awood dheeri ahi si looga hortago in fila soomaaliya ay musuqmaasuqdo doorashada golaha shacabka federaalka soomaaliya sidaas daraaddeed si uu farmaajo u beegsado ayuu rooble u ogolaaday habraaca taasi oo dhabarjab ku noqon doonta qorshaha doorashada ee madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo dhacdooyinkani ayaa muujinaya xiriirka sii xumaanaya ee farmaajo iyo rooble xitaa iyaduu dalku isku diyaarinayo qabashada codbixinta baarlamaanka waxayna tani saameyn ku yeelan kartaa rajada dib u doorashada madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo si kastaba ha ahaatee rooble ayaa iminka xaniinyaha ka hayo farmaajo dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka